t wanagsan dabadashana kiimaha badan waa mar kale iyo barnaamijkani dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunidoo dhan dhawadashana qiimaha leh

aarg oontomadaseisu asilamadaenekuigeenki dalka iiraan ilaafkuse maxaa uu yaay durbaba tafmay waaa alodbam malionoolla yaaboo laooi kursi lagaa xayuubiilhan cumar oohoose usoc oo la ogaaday iyo weliba warar kale yoaaalo ay kamid taay xibulla oogantaaleeda ku waraabinasa saliidyada ciidamada israil ay kuleeyiiinafaafk wabiejiidadhinaca waqooyi

iyado sidoo kale laga soo tabinayo amni darro aada u ballaaran magaalada beledweyn ee xarunta gobolkaasi oo la sheegay inay buxidhaafiyeen ciidamada maleeshiyaadka macusleyda ee uu goor sii wareysa hubeeyey xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya uuna ugu yeedray inay la dagaalama doonaan

ina ugu dameyn ay caqabaad hor le noqon doonto ciidamadaas in hadhowt hubka laga qaado ayaoo sidoo kale la sheegay in dowlada xasan sheh maxamuud ay ka joojisay ciidamadas taageerada dhinaca dhaqaalaa haysiinaysay aynay ku khasbanaadeen inay jidgooyooyin ay dhigtaan kuwaasoo ay ku ururiyaan lacaga baad a si ay markaasi augu dabakhaan nolool maalmeedkooda hagaag wararka waaal hinaca dulmasade bar e group ahowhatsapp grouah barta whatsapka loo yaqaano oo ay leeyihiin ama ay ku leeyihiin dadka maalqabeenka ah ee taageerayaasha nidaamka sanoniyada israel iyo sidoo kale xubno kale oo kaadiriinta waaweyna ayaa loo dhacay islamarkana la ogaaday sida uu wargeyska intercept uu sheegayo taasoo lagu qoorayey shirqoollo waaweyn oo xilka lagaga tuurayo ilhaam umar ilhaan cumar waa gobadh ku dhalatay dalka soomaalia islamarkaan iyadoo yar tagtay mareykanka waxana markdabenoqotay siyaasiyiindalkamareykank kasoo bilowday hoos gobolka minnisota ilaa hadeern way ku jirta aqalka kongareska mudaxudeedkeedii sadexaad ayana u darb wararku waxay sheegayaan in lacagtii ugu badneed lagu ururinayo iyad oo qaar kamid qoraalada la helay ay kamid tahay qof isu magacaabay inuu leeyahay qof walba waaidi salaamaya magacaygu waa alexander miin xnywaxaana ka shaqeeya cambainka yuu yii qof magais ku tilmaamay inuyaay don m oo a qofka la hebadrrr wuuna sheegay inla joogo waqtigii laga takalusi lahaa haweeneydan oo ku tilmaamay inataay naag naceb yuhuda iysi kalewncya ra ymarkala qaado way diidan yihiin nimanka loo yaqaano

qoraalkan uu ka turjumayo sida loo kala saaray yahuudda israaiil markaa waxa wa kama tegin yahuuda israiil iyo maraykan ayay naagtn nacabtaya ayaa lagu qoray sidaa daraaddeed ayuu yiri jon rodovici in gebi hamba la qaado olole la doonayo in haweenedan lagaga takhaluso oo isle markan meesha lagaga saaro waa inaynu qaadnaa olole

oo lacag aaya la aamisany berihii ugu dameey ururka iba ay u ururinayeen xubno ay ku jiraan kuwan la tartamaya elhaan cumar kuwo kaleoo la tartamaya dhowr xubnood tusaalahaan haweene a ory push ayaalaheegain ku adkaatay yao li asheeg i lacagti ugu badneed loo ururiyey qofkii ka hor imanay sidoo aleaamaal owmen isaguna gobolka new york ayaa lasheegay in dhaqaalo aad xoogan ay kooxdu u uruurisay si looga adkaado lakin labaduba ugu dambeynt wa adkaadsi di sikastbaa ha noqote lacagta dalka maraykanka ee ugu badan waxay ka timaada dad loo yaqaano maalgeliyaal maalgeliyaasa siyaasaduna waxay sheegaan inay iya kadhanyiiinmadiacuodha wha iimahale eangan unidao dhan oo aad ku maqlidoonta wararki caamiyob dhiacadunswedac dawahiimaaleh ee qodobka ugu dameeya adyaan kaa te qaramada madoobey ee unisef ayaa sheegtay in israel ay si dhaba oo toos ah oo aan gambasho lahayn ay u beegsato una duqeyso cusbitaalada hay-adda united nations ee chilreenis fund hayadda caruurta ee qaramada madobey unisef loo soo gaabiyo waxay sheegtay in israil boqol kiiba conton iskhuulada ee kase ku yaalo ee burburisay islamarkaana si toos ah oo aan haba yaraati gambasho lahan e u beegsatay taasna ay tahay dambiya dagaal oo iska cad oo weerar a iyadoo cambaareysay weerarkii ugu dameeyey ee lagu qaaday iskuulka talibiin waxay ku tilmaantay h-ada qaramada midoobe ee caruurta u qaabilsan in gagontirka dhinaca yo diburidista dibu dhaca lagu sameynayo waxbarashada caruurta ay tahay mid kamia qorshayaasha waaweyn israaiil e leedahay waxay ku tilmaameen in warbixinaha imaanay oo dhan iyo muuqaaladaoo dhanay muujinayaan sida israel aysan ugu tureynin goobaha iskuulaadka waxbarashada ilmaha iyo dayarta loogu talagalay inay wax ku bartaan taasoo ka dhigan ina isral oondooneyso dib uridista mustaqbalka dadka caurresayay boolaal kun oo caruur a oo reer falastiin aysan waxbarashada aadi karaynin ataa haduu dagaalku istaago tobanka bilood ee soo socda taasoo u baahani